dawladda Ingiriiska oo sheegtay in taageero dhanka ciidamada ay u fidinayso dawladda Soomaaliya, sida warkan uu ku eegay wariyaheena Xasan Kaahiye. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayri ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriiska Richard Moore. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayri iyo Richard Moore ayaa kulankooda looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo taageerada dowladda Ingiriiska ay siiso dowladda Soomaaliya iyo tababarada ciidanka xoogga dalka ee ay qaybta ka qaadato dowladda Ingiriiska. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa la isku soo hadal qaaday sidii looga wada qayb qaadan lahaa diyaarinta ciidamo la wareega ammaanka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Kulanka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayri iyo Richard Moore ayaa waxaa qayb ka ahaa safiirka boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya. Boqortooyada Ingiriiska ayaa dowladda Soomaaliya ka taageerta tababarada ciidanka, dhismaha xarumaha tababarada, iyo qorshaha fog ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegayaan ammaanka dalka.